habla muxsiniin ah oo ku dhaqan ariga ingiriiska ayaa waxay daaq raashin ah oo ka kooban bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo saliid ay ku caawiyeen walaalahooda ku dhaqan tuulada laanta morohada ay ka tirsan gobolka salal deeqdani ay soo direen gabdhaha muxsiniinta ah ayaa waxa wakiil uga ahaa isla markaana qaybinaya raashinkani ururka gurmad oo iyagu mar walba u helana sida ay u soo gaadhsiin lahaayeen dadka degan deegaanadaasi ayaa waxay ka warbixiyeen deeqdani la soo gaadhsiiyey laanta morohda ayaa waxay sheegeen bismillaah tanawlillaah salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sallallaahu calayhi wasallam een walaalayaal maanta ay tahay bishu 13kii bishii 6aad 2018ka waxaan qaybinaynaa gargaarkii iyo fidridii ay soo direen hablaheena een alla dirtii la baxay ee ku nool dalka Ingiriiska waxaan u qaybinaynaa shicibka degan meesha laanta marahdo meesha la yiraahdo een si fiican alxamdulillaah way noogu dhacday walaalheen way isnidaamiyeen een si qurux badan bay noogu dhacday waynay niga gudoomeen waa laanta marahdo weeyaan waxaan ku qaybinaynaa gargaarkii iyo fidridii ay soo direen walaalaha haweenka Ingiriiska ku nool ee qolka alla dirtii fidridii iyo gargaarkii ay soo direen oo 100 qoys ah ama 90 qoys ah 100 qoys baa halka roogu tala galnay laakiin xaaladii jiray markaan aragnay 10 baan halka ugu biirinay sida daraadeed 90 bay noqotay inaan halkan ku qaybino 90 ka qoys oo maalkooga ama 100 ka qoys ee 10 halka jiraan u raacinay iyo marka 90 kanba maalkooga waxa soo bixiyay ee haweenka alla dirtii ee dalka Ingiriiska ku nool waxa kaloo qayb ka qaatay ama $300 ku soo daray gabdha yar yar oo dhalinyaro iyaguna xoog u daayay Allah barakeeyay oo dalka Holland ku nool marka maxaa la yiraa Holland ku nool ayaa iyaguna $300 ku soo biiriyay oo qayb ka noqday marka Ilaahay baa mahadle marka labaadna waxa mahadle dadka deeqdan gurmadka ah soo gaarsiiyay dadkooda ay wax yeeleen dhibaatooyinkii ka dhacay duufaanadii ka dhacay gobolkan ee marka xigtana waxa mahadle dadka iyaguna ku sugan magaalada laanta marahda ee sida qurux badan noo soo dhaweeyay sida quruxda badan looga gudoomay gurmadkii aasinday hadaan nahay gruubka gurmad gruub hadaan nahay oo kaalin muhiim ah ka qaata marka la eego nolosha bilaadanka iyagana marka hore aad baan ugu mahadcelinayaa ka haweenahan anagu hadlay magaca haweenka ee waxaan leeyahay inta ay in ka badan ba dadkii diyaar bay yihiin inaad soo gaarsiisan deeqdan maanta inkastoo ay ku yartahay dadka halka jooga ay kana badan yihiin dadka ku nool halkan waxaan rabnaa inaad u soo biirisaan wixii Ilaahay idii ku soo dhiibay maadaama ay yihiin dad aad u taagyar kiid Ilaahay dirtii wax ku biirsanaaya ninku doonaba ha joogo ama jamhuuriyadda Soomaaliland ha joogo ama jamhuuriyadda Jabuuti ha joogo ama qurbaha ha joogo meel kastuu joogaba waxaan baaq u direynaa inay wixii Ilaahay dirtii jeebkooga ay walaalahood ka soo gargaaraan kooda iyaguna waxa halkaas ka mahadceliyay deeqdan isla markaana mahadnaq iyo ducada iskugu diray dadka degan deegaankaasi ayaa waxay yiraahdeen u qaadanay waanan ku xamdinay waan uga mahadcelinaynaa fikrida iyo kulli raashinka ay noo soo direen walaalaha iyo kuwa noo keenay iyo kuwa na tabee noo soo diray labadaba waan uga mahadcelinaynaa ee waxa kale oo Ilaahay baa taladaayay anagu hadii aan nahay magaalada laanta marooda wax caafimaad ma lihin wax waxbarashaha ma lihin madrasad ma lihin een biyaha hal riig baan ku cabnaa waa halka riig oo baan raagtaasay hal barkadeed oo kayda oo kaliya leh oo aan kuwa kale lahayn qayna walaalahayaga ingiriisiga jooga qolka ingiriisiga ee haweenka ee na soo caawiyay Ilaahay baa mahadleeyaga ku mahadnaqayna walaalayaga ee garab jooga ee gurmad buruug ee na soo gaarsiiyayna Ilaahay baa ku mahadnaqayna iyaguna waxaan leenahay anagu laanta marahdaan nahay deegaanka marahdaan nahay meel walba waan ka liidanaa haday waxbarasho tahay handay biyo eelel nagu yihiin biyo handay eelel nagu yihiin handay waxbarasho tahay wax walba handay raashin la bixiyo haydada caawimada tahay waxna soo gaadhiba ma jirto wixii raad darana soo gaadhina xasarad baan ku qaadnay yaa oo dadarayaan baan ugu matagnay amiga handay tahayna Ilaahay baa mahad loo ugu mahadnaqaynaa waxaan doonaynaa garab joogsi gargaar dhan walba inaan naga soo gargaaraan doonayna caawimaad baan u baahanahay walaalaha islaanka meel wala joogaanba waa Jamaal Umar Tubaac telefishiga caalamiga ee badda 24 TV magaalada Boorama